xogayaha dowladda hoose ee magaaladaasi burco cismaan maxamed sheekha ayaa kormeer ku tegay xarumaha dakhli ururinta dowladda hoose ay ku leedahay suuqyada magaaladaasi burco. Wariyahayaga maxamed ibraahim biritish ayaa warkan inooga soo diray magaaladaasi. xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada burco cismaan maxamed sheekh ayaa maanta kormeer ballaaran oo indhaindhayna ku soo maray xarumaha dakhli ururinta ee maamusho dowladda hoose ee degmada burco, isla markaasna ku yaala suuqyada kala gedisan ee magaalada burco. kormeerkan uu sameeyey xogayaha fulinta dowladda hoose ayaa waxaa ku weelinayay kormeerkaasi xildhibaanshino faleedh oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada burco, waxaana kormeerkan uu xogayaha dowladda hoose uu ku marayay xarumaha dakhli ururinta ee suuqyada kala gedisan ee magaalada burco. Ujeedadiisu ahayd sidii uu wax ugu ogaan lahaayeen xaaladda dakhli ururinta cashuuraha ee degmada burco. xogayaha dowladda hoose ee degmada burco cismaan maxamed sheekh oo ka hadlaya ujeedada kormeerkan ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan: kormeer ballaaran oo cashuurta, ilaalinta maaliyadda iyo dakhliga dowladda hoose, oo aan insha allahu tacaala bishii mar ama labadii isbuuc mar soo kormeerno. halkan waa suuqii weynaa ee saribada burco ugu weynaa ee caanaha iyo khudradda iyo hilibka nooc walba lagu iibin jiray. marka insha allahu tacaala waa danjii guud ummadda halkan aan joognaa, iyo waxa weeye insha allahu tacaala subaxba soo kormeeraynaa. xildhibaanshino faleedh oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada burco, isaguna dhankiisa kormeerkaasi ka hadlay, ayaa guud ahaanba bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay inay iska bixiyaan cashuurta ku waajibtay. waa maxamed ibraahim xasan maxamed british telefishka caalamiga royal burco.